magaala madaxda muqdisho ee dalka Soomaaliya wali jaha wareer weyn ayaa ka taagan kadib kulkii uu ka baxsaday president maxamed siyaad barre magaalada habeenimadii 26 January 1991 ayuu sareegaas jaale maxamed siyaad barre oo Soomaaliya soo xukumaayay muddo 22 sanadood kuna xukumaayay quri caaradiis oo ka baxay xaruntii villa Soomaaliya ee madaxtooyadiisa ahayd wuxuuna afka aadiyay dhinaca koonfureed ee dalka isagoo fooda saaray dhinaca Kismaayo halkaasoo uu dhowr maalmood ku sii hakaday intaan u gudbin magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo uu xarun ka samaystay muddo 2 sano ana uu kasoo dagaalamayay si uu saldanadii laga qabsaday uu dib ugu qabsan lahaa taasoo u suurageli weyday aakhirkiina bishii April 1992 uu xuduudka ka gudbay iyadoo ay eryanayaan ciidamo uu hogaaminayo jeneraal maxamed faarax ciidiid oo markiisii horena 1996-kii January kasoo saaray muqdisho wuxuuna galay Kenya isagoo halkaas uga sii gudbay dalka Nigeria oo uu ku geeriyooday sanadkii 1990-kii wuxuu qaaradda Afrika oo dhan u ahaa sanad madow oo mugdi ah oo colaado iyo dagaalo ay ka bilowdeen ama ay ka sii karaar qaateen meelo badan oo ka mid ah Afrika galbeedkeeda iyo Horn of Africa baha u badnaadeen sababta ugu weynna waxay ahayd waxaa soo dhammaaday oo soo afjarmay dagaalkii qaboobaa ee Cold War kaloo yaqiinay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Soviet soo afjaritaanka dagaalka qaboobaa uu soo afjarmay waxaa la socday soo afjaritaan kaloo la soo afjaray gargaarkii caalamiga ahaa ee loo yaqaan international aid ee la siinayay wadamada faqriga ee Afrika si loogu la tartamo oo labada dhinac Maraykanka iyo Midowga Soviet ay ku tartamayeen gargaarka la joojiyay wuxuu si ba'an u saameeyay wadamada Liberia, Soomaaliya iyo Ethiopia wadamada ugu horeeyaan dhinaca Liberia waxaa u suuragalay jabhadihii duurka ku jiray inay gudaha caasimadda Monrovia soo galaan halkaas oo ay markii dambe ku qabteen kuna dileen madaxweynihii dalka kaligii taliyihii la oran jiray Samuel Doe waxaas ay ka dhacayaan Liberia safiir u ah Maraykanka oo jooga nin safiir ah oo la oran jiray James Bishop bishii Agoost ayaa laga soo bedelay September ayuu yimid magaalada Muqdisho laba usbuuc gudahoodna waxaa qaabilay Maxamed Siyaad Barre oo warqadihii ka gudoomay intuu sugayay in la qaabilo oo warqadaha laga gudoomo xaaskiisii iyo gabar uu dhalay ayaa lagu dili gaaray Liido sida uu warbixin uu usoo diray dowladda Maraykanka uu ku sheegay warbixinadii uu soo dirayay mid ka mid ah way sagteen xaaskiisu wuxuu sheegay in xabado inta lagu furay ay madaxa ka mareen oo meel ku dhaceen 4 nin oo Soomaali ay soo weerareen oo dili gaaray burcadan waxaa arrimahaas oo dhan ay muujinayeen in 90-kii Soomaaliya ay soo gabagaboobayso qaranimadeedii iyo dowladnimadeedii oo burbur qarka u saaran tahay sharcigii kala dameynta oo meesha ka baxay awoodda dowladnimo aad u daciiftay ama sii baaba'dayba dhaqaalihii dalkii oo curyaamay ama meesha ka baxay marka waxaa dhacday wuxuu shaqada ka bilaabay inuu soo afjaro safiirka Maraykanka xamar la geeyay James Bishop ee Liberia laga soo bedelay inuu soo yareeyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee xamar oo qaaradda Afrika marka loo eego ahaa safaaradda ugu ballaaran ee shaqaale tira intaa la eg ay ka howlgalayaan oo ah 150 mid la leeyahay wuxuu ka shaqeeyaa gargaarka mid la leeyahay wuxuu ka shaqeeyaa arrimo kale oo development la xiriira iyo kuwo kale ka shaqeynaya sirdoon intelligence kuwo la leeyahay security ka shaqeeyaan kuwo la leeyahay wasaaradaheeda tababaraan balaayo badan oo isdhexyaacaysay ahaayeen marka ayagii iyo reerahoodii kulli intoodii badnayd uu soo celiyay wuxuu reebtay 47 markii hore wax yar kadibna wuxuu soo reebay 37 wuxuu sheegay inuu dareemayay in xaaladdu ay ka sii darayso ay tan Liberia kale u dhowdahay inay noqoto markuu sidaa sameeyay wuxuu la macaamil dhanka kalena bilaabay inuu la macaamilo hogaamiyaashii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa qaasatan kuwa rayidka ah rag iyo dumar inuu maalinba mid qada u sameeyo la kulmo qoraalladii marka dowladda Maraykanka u soo diray ee sirta ahaa oo hadda WikiLeaks ku dhex jiro
laga heli karo public domainka ayaan waxaan ka dhex fahmaynaa xaaladda xamar meesha ay maraysay intaan dhicin 22 January duulanka adag intaan la gelin ee magaalada uu ka bixin Maxamed Siyaad Barre. Marka wuxuu sameeyay uu sameen jiray safiirka Bishop inuu qaabilo sidoo kale dadka ka tirsan taliska militariga midmad inuu la kulmo wasiirada. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ahaa inuu la kulmay wasiir ka mid ah wasiiradii dowladda militariga ah, uuna si cad ugu sheegay dhibaatada maanta Soomaaliya ay marayso ah December 1990 ee xal siyaasadeed lala yahay ee nabadgelyadii ay gacmaha ka baxday inuu sabab u yahay Maxamed Siyaad Barre oo aan ogolayn in xal siyaasi ah laga gaaro mushkiladda jirta iyo in lala macaamilo oo wadahadal rasmi ah oo genuine ah oo honestil ah lala furo xoogga mucaaradka ah. Markaas ka hor waxaa lagu ballamay in dowladda military regime-ka ah iyo mucaaradka ka soo horjeeda la isugu keeno magaalada Qaahira, waxaana qabanqaabadeeda galay Masar iyo Talyaaniga. Mucaaradku waxay sheegeen inay soo tashan doonaan oo isku tegi doonaan bal inay tashtaan, laakiin dowladda Soomaaliya dhankeeda raggii u hadlay ee la hadlay safiirku waxay u sheegeen inaanay ka qaybgelin diyaarna u ahayn usan rabin. Marka iyadoo xaaladdu saa u cakaran tahay oo ay meel xun marayso, ayaa 4 December maray ku beegantaa waxaa la weeraray diyaarad kici lahayd Somali Airline Muqdisho kici lahayd ayaa la xabadeeyey goor habeen ah. 9-kii waxaa la weeraray meel suuq xoolo ah, waxaana weeraraya ciidanka military regime-ka, waxaana lagu xasuuqay dad gaaraya ilaa 12 sida safiirka loo soo sheegay, oo dad usoo waramay ugu warameen dad dhaawac isbitaalka la geeyay 2 qof oo ka mid ahna waa sii dhibatay. Marka guud ahaan 14 ayaa meesha lagu dhibaateeyey. Laakiin radio Muqdisho oo ay dhageysteen ayna turjumeen safaaradda Mareykanka wuxuu sheegay dadka inuusan ka badnayn 4 qof iyo wax noocaas ah, tirada ayay yareeyeen. Markay xaaladdu meeshaas marayso, magaaladiina sii cakirmayso, safiirku wuxuu raadiyey ilaa markuu warqadaha dhiibay ilaa iyo markaas ma aanay kulmin Maxamed Siyaad Barre mar dambe muddo 3 bilood aan u dhexaysa bisha September 9-aad ilaa 12-aad ee December. Marka wuxuu raadiyey inuu la kulmo Maxamed Siyaad Barre, siduu sheegay wuxuu doonayay inuu ogaado xaaladda maskaxeed uu ku jiro iyo jismi ahaan sida uu og yahay, bal sida waxaan dhacaya ay saameyn ugu yeesheen iyo sida uu rabo in looga baxo dhibkan dhacaya oo dalka uu qarka u saaraya burburka. Markuu u tagay wuxuu sheegay safiirku inuu keligii ahaa, cidna aanay la socon, laakiin madaxweynaha inay la joogeen nin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa iyo nin gacan yarihiisa uu garan waayo qofku yahay. Marka wuxuu sheegay inuu asaga isku dayayay inuu furo conversation, wada hadal inuu la furo madaxweynaha oo uu la hadlo bal, laakiin madaxweynuhu su'aalaha soo koobayay oo uusan rabin war badan inuu meesha ka yimaado. Waxyaaba ay siraadeen waxaa ka mid a xaaladda dalka inay iska waraystaan. Wuxuu u sheegay inuu ugu yimi inuu u caddeeyo in dowladda Mareykanka shaqaalaheedii meesha jooga la yareeyey ayna baxeen, wixii qalab u yaala dekedda iyo airborkan ay qaadanayaan, sidoo kale shidaal ka yaalay dekedda Berbere oo ugu talagaleen dagaalka Ciraaq in ayana la baxayaan oo haamanka ay buuxsadeen. Marka arintaas safiirku wuxuu sheegay in madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre uu ku farxay, waayo wuxuu moodayey inaan ugu tagay ayuu yiri, inaan dhahayo haddaan Mareykan nahay macal safaaradeenna macal waxaan oo dhan waa baxayna. Marka haddii wixiinu ay yihiin qalab aad qaadanaysaan okay ayaan ku nahay ayuu yiri, wuuna ku farxay arrintaas. Wuxuu ka sii xumaan lahaa hadday wada guurayaan sidoo ka dareemay. Marka xaaladii ka wareystay waddanka uu jiro wuxuu sheegay oo uu qiray Maxamed Siyaad Barre safiirkii uu qiray in xaaladda dalku ku jiro ay tahay xaalad aad iyo aad u xun. Markuu weydiiyey see waxaan marka loo maaraynaana, wuxuu u sheegay waxaanu inay ku xiran yihiin gacmaha Ilaahay, wax laga qaban karo xaaladdan ma ahu yiri Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan sugayaa yiri inuu ii sheego strategy, inuu ii sheego bal way cusub oo waxaan looga bixi karo laakiin ma uusan hayn. Waxaa ii caddaatay yiri marka dowladda Mareykanka la talinaya uu warbixinta u diraya wuxuu leeyahay, waxaa ii caddaatay markaan la soo kulmay kadib iga soo baxday hadalkeenni in intellectually waa maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo financially lacag ahaanba inuu bankrupt noqday taliska regime-ka, oo macnaheedu yahay inuu musallafay oo uusan hayn way out meel uu ka baxo. Conversation-kana soo sheegay anaa isku dayay mar walba inaan ka keeno hadal, laakiin hadal ma rabin, waa soo koobay warka inaan soo afjarno wada hadalkeena ayuuna rabay oo aan iska soo afjarno, laakiin inaan sii socdo waxaa keenayay wuxuu ii dalbuu yiri cabitaan ayuu iga dalbay nin waiter ah. Ninkii ayaa la soo daahay cabitaanka inuu ii keeno. Marka cabitaankii maadaama lala daahay asagana uu rabo uu ii muujinayo inaan hadalka afjarno, waa sii wadnu yiri in la cabitaanka laga keeno. Marka cabitaanka la keenana meeshii waa soo kala dhamaysanay, waan ka soo tagay ayuu yiri.
wuxuu la kulmay maalin ka hor markaa safiirku ra'iisul wasaaraha ninka ugu magacaabnaa maxamed siyaad barre wuxuu la kulmay dad kale oo systemka ku jiray waxa igu yaab badan uu yiri warbixintiisu ku yiri kuwa aan la kulmayo marka maxamed siyaad barre laga reebo kuwa kale oo dhan xaaladda waddanka jiray ka been sheegayaan waxay ii sheegayaan waddanku inuu okay yahay wax xumaana ma jirto wax walba si loogu talagalay ku socdaan dadka saa ii sheegay waxaa ka mid u yiri labada nin oo igu yaab badnaa waxaa ka mid u yiri taliyihii ciidanka marinayska dalka saciid marino oo ilaahay yiri horteyda kale anoo wax walba og warbixinna helayo maalin walba waqooyi galbeed hargeysa meesha hadda somaliland loo yaqaano oo dhiigga aragtay ku daata ummadda aragtay lagu xasuuqay lagu gumaaday waddankii oo dhan u gubtay oo dhulka ay taalla hargeysa ayuu wuxuu ilaahay yiri nabaddina waa soo noqotay wax walbana okay ku socdaan hargeysa wax dhibaata ku jira male waa soo fiirin kartaa waxaa kaloo la fadhiyu yiri asaga safiirkii kii ugu magacownaa maxamed siyaad barre u dambeeyey meesha oo ilaahay asagana magaalada xamaraad u jeeda nabad waay wax barobleem oo jira male jiraan waxaan ogaaday u yiri marka dadkan uu soo aruursaday taliska kula jira maxamed siyaad barre in qofka ugu caqliga badan uu asaga maxamed siyaad barre uu yahay oo xaaladda runta ka sheegaya ogna waxa jira kuwaan kale dhan inay been u sheegayaan asaga oo u nacmlaynayaan u guuladaynayaan marka waxaa sidoo kale asagana warbixin fiican ka qoray wixii markaa dhacayay buuggiisa memorigiisa safiirka talyaaniga mario zika oo safiirka maraykanka uu sheegay inuu yahay ninka ugu saameynta badan ajnabiga xamar markaa ku sugnaa galaangal adag oo xoogle ayuu taliska militariga la lahaa mario zika ilaa markii dambena waa yeelan doonaa talisku meesha ka baxay buug weyn uu qoray uu soomaaliya ka qoray dhibaatada jirta ku sheegay wixii dhacay ku sheegay shakhsiyaadkii dhibaatada wada ku sheegay say wax u socdeen uu ku caddeeyay isagana safiirka talyaaniga ah marka markay saa wax u socdaan 27-dii weeye markuu la kulmayo james bishop madaxweyne maxamed siyaad barre saddex isho kadib 30-kii waxaa dhacay popular uprising oo ah kacdoon dadweyne oo ay dhigeen dadka magaalada muqdisho laguna kalifay inay dhigaan ajnabigaas safaaradaha wada jooga iyo soomaali waxgaradkeeda intii nooleyd iyo intii joogtaba waxay wada qirsan yihiin in ay fuulanayso soomaaliya la ogaa inay wax dhici doonaan say wax u dhacaanba in ay soo socoto masiibo man made ah oo bini-aadamku gacantiisa ku samaystay laakiin nooc ay tahay lama ogeyn iyo say ku bilaaban doonto waxaa dadkao dhan ay qiyaasayeen oo xataa safiiradan ay qiyaasayaan in jeneraal maxamed faarax cidiid oo december bilowgeedii agoosto yimid shabeellada dhex soo dhawaaday ilaa hiiran soo qabsaday gelguduud soo qabsaday iyo mudug oo shabeellada dhex gacanta ku qabtay inuu soo geli doono isaga magaalada muqdisho ayuu yimoodaan khaasatan safiirka talyaaniga mario zico buuggiis wuxuu ku qoray cidiid inuu soo geli doonaan la filayay oo soo socda ciidanka la soo geli doono marka khasaarahaas inaan ka hortagnaanu doonaynay oo aanu wada hadalsiino isaga iyo maxamed siyaad barre arrinta si loo damiyo ma dhicin ciidankii koofi casta ahaa ee madaxtooyada maxamed siyaad barre ayaa galabnimadii 30-ka December 1990-kii maray ku aadan tahay abaarihii saddexda galabnimo ama 9 galabnimo hadba sii dadku u yaqaanaan waxay galeen oo tageen suuqa Sinai ayagoo damcay inay suuqa dhacaan dukaamo ku yaallay xabadaha marka geesaha uga bilowdeen dadkii suuqa jooga way hubaysnaayeen maadaama burcadnimadu badatay laba arrimooda isbarbar socday magaalada Muqdisho xilligaas amnigu aad uu meesha uga sii baxay political violence iyo criminal violence political violence oo ah mashaqo iyo qulqulatooyin iyo qas ku socda dhinac siyaasadeed oo mucaaradkii ay soo gelayaan USD general Aidid oo fadhiyey shabeellada dhexe marba in ayuu usoo dirayay habeenba magaalada inay soo galaan meelo ka mid a magaaladayna habeenka qabsan jireen oo lagu geli jirin bishii December iyo violence-ga labaad oo ah criminal violence dad burcada oo ama kuwa military regime-ka askartii oo lacag la siin waayay ha noqoto ama dad caadi oo shaqa ahaanihiin ha noqoto oo wax dhacayo dukaaman iyo laboobayo maalinta cadlays dhacayo waxaaba jirtay oo hadda raadio Muqdisho la turjumo ku jirta meelaha public domainka wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaya 24-tii maray ku beegantaha December oo leh ummadda soomaaliyeed ilaahay usoo noqda burcadnimada joojiya dhaca joojiya magaalada la gabagabeynaya ha la joojiyo wasiirku wuxuu leeyahay waxaan indhaha ku arkay baabuurkayga anoo saaran shalay shir jiraed uu wasaaradda rafita ku qabtay gabar dahab gashan oo la dhacayo oo dahabkeedii laba nin ay furanayaan oo calacalaysa oo le yaa muslimna yaa soomaaliya oon loo soo gurmanayn war isu gurmada warsaan yeela uu leeyahay dadkiiu diin ahaan u waaninaya marka heerkaasaa amnigu gaaray marka labadaa violence ayaa isbarbar socday Sinai markay galeen marka dadku wuu diyaar garoobay dadka suuqa joogay raggii joogay oo u badnaa dadkan USD ku abtirsada qoryay haysteen ay isku wardeeyeen markay marka koofi casta u timideen damceen inay dhacaan
حبضي إن عول بوجا بلعبين كوفي عصتنا واحد دم على إني واحد جوجيسو إني ما كان بربريسو حبضي على سكفر كوفي عصت ولا جاي إيطاليا هذا جرم ديت دل بدن ده قال كساس كسعودي إلا تانجي صاق لين مقربة دي إن إسلاه بين كنا دوا حمد حتوي ده قبل وضي سد سفير كبرين كبر بور جدي سو كوري يعني كي بلدي سسرته هذا إن مدافع لقى طوره من الصومالي والجور ديو ورديلي يهروه ورديلي وابل قرتي وعمل مرة ضد كوكا عسان دولدو إفريان أي جوجين لكن هروه سوت الجور ديو حياهيت وحلو أركي كيتكا يسيدو أي هوبكا يرسعت صاقة شطة إيماشي صادقت ويرتب مقال إني من الصومالي كسوادو مركا حبلها سال فوري مدافع ده سال عي هبين كسرت كوسبا شغاليه كوه هاي سفارة دمريكا كوه حديقين وين بارتير دونيين إني ركتان وصلنا كوه صبي كوه موسان سفارة دكور كيدي سارناين حبدي عادي وركا يوالو جوجي سفير كوه جوجي مركا شن مع البعض مركا دقالكو سعودي وحبدو سعوتو الله يسلينا يو اللي سكودي ليو مقع دولد يو اسي دي واحد تغي مدحتو يدا وقود تغي مدحويني محمد سياد برق أهانا قفكي وقود دنبي أجنبي الله كلما كوهيجينكي سفير كطليانيك حبر والله يقانو كلودية بازيفيكو بوغيسو نقو حسي أرنتا أو وكلا كلمي مدحويني محمد سياد برق وحو يري وحا أهد إيسامي بابا يبربر كشانتا مع الموضع ناركي يعني ميت كان مجال هذا يلا بابور تلاقو بي وح قشنا يبربر مجال هذا داتسن مدافع إذا الردي ريتكو يكون معنا يان مركا سي بريعة أيو ولا حلي مدافعين محمد سيد بري سقى عليه حب جوجين جوجي حب هي مدافع إذا معارض كنا أنا قال الله الله إن أيضا هلا جوجيو لكن وسورة قالوا ويزي أبشر وحشي والله بالجروب أكو حرسنا ويري جروب ربي إن لو هذا الله يه جروب ربي إن حبض لحلو حليه آمن سنة إن ضد كان بقالمة يا إيهين ضد برعة وتوجع وأنا وقاصرين جبهة كسور جدا ترس كنا إيهين مركب جروب كان ضباح وكنا كوي قبلها كقبيلة وبطنين وبين شيء إلا مركب قدام بيس ماشى لسوس عقله مركب سدي أسعتي أسعتي وحبضها اللور ذي معلوم البضات كإذا معنا يان قحي بطي مدافع حقل دعيسه magaalada dadku u dhimanayo biyo la'aan ay dhacday taleefannadu go'een biyihi go'een wax walba ka dadka go'een ay qarayaan ay qaxayaan ayaa maalintii 19 January magaalada waxa soo galay jeneraal maxamed faarax ciidid oo ciidamadiisii hubkiisa wato dagaalku markaas uu basii laba jibaarmay oo uu sii adkaaday aad ayuu xoojiyay public uprising ama popular uprising magaalada ka jiro ah shacabka cadoonkiis inta ku horeysa dad kacdo ma shacab ah laakiin ay ku biireen ciidamo military ah oo ka goosta taliska iyo dad noocaas waxaan intaas sii hoggaaminayay oo dagaalka waday hagayay general maxamed nur galal iyo saraakiil oo asagu meelaha kala galiyay 19 markuu soo galay sida fiidiyowyada la doobay ku xusan hurwaa wuxuu talada ugu wareejiyay general ciidid hawshi kacdoonka hadaan kugu sii sameeyna la wareegay general ciidid la wareegay waa tii laba jibaarmay dagaalkii waxa uu soo rogashay jeneraal Ciidid muddo usbuuc gudahood inuu marka ku qasbo maxamed siyaad barre inuu villa Soomaali ka baxo 26-ka intaan u bixin maxamed siyaad barre 42-ka 25-ka Ciidid wuxuu qaaday dagaal xir tarar ah oo isku dayay inuu villa Soomaali ku hareereeyo wuxuu ciidan dhigay geesaha villa Soomaaliya ee dhinacyadeeda agadhig ciidan u galiyay 15 May hoos ciidan ka soo galiyay boon dheer ciidan ka soo galiyay wadadan dheer oo guriga shaqaalaha iyo dabka ciidana ka soo galay V library ciidana istaaga afisoon ku beegan xaalad waxa la galay oo qaab qowseena maxamed siyaad barre reportada waa loo geeyay marba meesha wax marayaan marka wuxuu ogaaday hadiisa wax ku sii socdaan oo yaani spiritka ciidanka ciidid si wadan in lagu xareereen doono villa Soomaali meel uu ka baxno weyn doono helicopter ma haysto wax meesh ka soo bixinay ma haysto ciidanka xoog galaha waa kala daateen wax array iyo wax qaxay noqdeen in yara meesha kula jira marka 26-ka ayuu go'aan ku gaaray inuu saga baxo villa Soomaaliya baad magrib uu ka baxay meeshi uu saga soo tagay tagitaankiisuna wuxuu soo afjaray 22 sanadood oo Soomaaliya uu xukun ku maamulayay or aaradiis uu ku maamulayay cid xukunka kula tartamaysaana ay jirin cid uu warka maqlay inay jirin waxa uu dhageysanayaa ay yihiin
dad oo isagu isku soo hareereeyay oo uu meelo u dhiibay oo waxa ay u sheegayaan kaliya ay tahay aabisiyad noolow aabisiyad iyo umada ku jecel yes warrano casad oo ah wararkii lagu seexinayay wax asaga kaliya ku cusub lama hayne Mabuto Seseko iyo Mengistu iyo wax lagu soo seexinay Samuel Doe ay ahaayeen aakhirkiina waa ka kal carareen meel ilaa uga dhaqaaqeen marka isaga iyo in yar oo la socotaa meesha ka wada baxay wuxuuna ku dambeeyay oo u galay koonfurta dalka isagoo weli niyad ka sii qaba inuu dib u soo rogaan celin doono magaalada soo geli doono marka waxa dhacday markuu baxay 26-27 waxaa meel walba ka dhacay dabaaldegyo lagu dabaaldegayo guusha laga gaaray in 21 sano kadib dadku u dareemo xornimo inay dareemeen waa kan sawirkii USC wakiilkeedi Roma Abdulqaadir Madaxi oo shir jaraa'id ku qabtay Roma oo muujinaya adduunku u sheegay 27 bisha in USC guulka gaartay dagaalkii la soo afjaray waxa geesihiisa raga fadhiya ka mid ah wakiilladii SNM iyo SSDF iyo SBM iyo SDM jabhadii dalka jira oo dhan waxaa kaloo fadhiya oo soo fariisiyeen Maxamuud Yuusuf Muuro oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa SOL ninkii cirbadii talaalka Cabdullaahi Ciise isku duray ahaa 49 markuu baxayay marka caalamka ay la hadlayaan wariyaashii Talyaaniga fadhiyo oo ay ka mid tahay Larry Alb oo 94 lagu dilay Soomaaliya su'aalaha la weydiinayaa waxay ballan qaadayaan inay dimuqraadiyad dal ku dhaqi doonaan diktatooriyadii ay dhamaatay oo Soomaaliya ay gashay jawi cusub marka waa ujeeddaa wariyaashii Talyaaniga wax la yaab oo shoog ah ka muuqda xaaladda Talyaaniga iyo Masar iyo wadamada carabta qaar ka mid ah sida Sacuudiga iyo Yemen iyo waxay ahaayeen dad si close ah ula socda Soomaaliya aad uga warqaba wax ka qoro yaraydkooda aad wax uga qoran jireen waayadaas dad indho u haya ahaayeen Soomaaliya kusoo jeeda marka meeshaas kusoo afjarantay 28-deedina waxaa xarunta booliska ee Muqdisho ee raadiyo Muqdisho kasoo horjeeda goor galab ah casarkii lagu caleema saaray madaxweyne cusub oo ay ku dhawaaqeen odayaal manifesto qaybteedii USC ah odayaasha manifestada kuwooda USC da ahaa ayaa waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne ku meel gaar u doorteen Cali Mahdi Maxamed taana waxaa isla markiiba si degdeg ugu gacan saaray General Cidiid oo isu arkayay inuu yahay ninka Maxamed Siyaad Barre dalka eryay waxaa sidoo kale ku gacan saaray SSDF iyo SNM kasaro jabhada guladaya gayigi kasaro gayigi na mantaba gaqantan ku hayna gulbaynu chogna daha gulale gulbaynu chogna daha gulale